xaflad si heer sare ah loo suwagaasimay ayaa ka dhacday magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Xafladan ayaa ahayd mid lagaga hadlayay wejiga labaad ee dekedda magaalada Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowladaha waxbarashada. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay shacabaad u tir shacabweyne tiro badan oo isugu kala yimid 47 mandaqadood ee dalkan Isutaga Imaaraadka Carabta. Xafladan ayaa si weyn loo soo agaasimay oo ay si weyn isugu soo xilqaatay Safiya Basay oo iyadu xafladan isugu soo agaasimid ahna aasaasihii dekedda magaalada Boosaaso iyo Barbara ee lagu wareejinayay dekedda DB Wall. Waxaa lagu soo bandhigay shaxda dekedda lagu dhisi doono, isla markaasina waa sidoo kale lagaga hadlay halkaasi khudbado kala duwan oo ay ka hadleen dadkii qoobta ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa dadku inay joogaan ay ka dhuumanayaan, laakiin fadhiyada waxay sheegaysaa, laakiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u taabto sababtu ay tahay waa wax nahuuran oo meesha yaal ilaa iyo markii la dhacay oo burburka Soomaaliya ka dhacay. Anigu waxaan u malaynayaa dadku u dambeeyey Ingiriisku markuu soo galay ayuu wuxuu u ogolaaday gaaliyaadkii dhulka Soomaaliya ku noolaa sida gaaliyadii Hilfiga iyo Malta iyo waxay la mid ahaa inay samaystaan hay-adaha xuquuqdooda ilaalinaya. Anigu ku hadlaya magaca mujtamaca dunida ee ku nool imaaraadka UAE waxaan aadayaa kusoodhaweyneyna madaxweynaha Puntland iyo wasiirka Cabaaran ee uu hogaaminayay. Waxaan maleynayaa dadka kusoodhawo, dadka kusoodhawo, niyadda kusoodhawo, mujtamacaani iyo dadka uma baahna kusoodhawo siyaasi ma wadaba dadnimo dhulku qabo. Uma baahna macnaha I've lived here for 8 years. It's a great country and has a great deal to teach all of us. Inayna ruqaadan inay wax ka tabkeen kala yihiin. Waa arwana koor marka Soomaali maxaa ka dhacay? Maxay tahay Soomaaliya iyo shisada badana ka jirta? Sida la socota laga bilaabo lehmi waxaa dhaqanka Soomaalida ka mid noqday inaan marna qof anaga taariikh ka sugno, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo dekedda laga dhisaayo. Waxaan umaleya magaca inaad kuhelaysaa intiqaasa saaya taas inay tahay waan umaleynaya magacaasi meesha kadibi waad garanaysaa waa farax taariikhiga oo la xidhiidha xidhiidhka ganacsiga iyo walaaltinimo ee weligooda lahay ganacsiga iyo ta kowaad waxaa weeye Soomaali sideeda waxay qabtaan waxaa ku dhacay inuu qaybaxo khilaaf ota khilaaf aan ka ducayso in khilaaf laga ducaysto oo Soomaali khilaaf ka ducaysto waa min wax fiican. Wadahadalkiiga fadhiyadii aanu la yeelanay madaxda dalkan waxay ku soo dhammaadeen guul runtii waan rajaynaya. Waan rajaynayaa wax badan oo mandiqada hadda anuga masuulka ka ahay dadkeeda farxad geliyaay inay soo bixi doono insha allah. Sidoo kale dabcan haddaan imid waajib saaran weeye inaan ka hadlo sidoo kale maslaxadda Soomaalida ha noqoto wax badan oo aan rajaynayo kala xusanay inay isbeddel ka sameeyaan. Waa ugu horeyso ka ganacsiga xoolaha oo la socotaan xoolaha lo'du waa lafdhabarta dhaqaalaheedna. In xoolihii loo furo Soomaalida
arintaasi waxaan rajaynayaa iyana inaanu waqti aan dheeray isbedel ka imaan doono provider ayna yidhaahdeen aan la dimaado inaan standard isko standard ayna yihiin baajada dabcan rajaynayaa inaanu garayno haddii markay standardkaan darayno waxay ballan qaadeen inay furayaan qoro insha allah haddii dadka halkan joogaa la yidhaahdo iqaabad loo diido fiiso loo diido dabcan mintu adiga dib noogu soo laabanaysaa dalkeena saameynaysa rajo fiican baa qabnaa insha allah in wanaag isii socdo in dadkani dalkan ku nool sida wanaagsan u degan sida wanaagsan uga shaqaysta inaan la dhibaateen aysan idin soo gaarin waa maslaxadda iyada waa maslaxaddooda sidoo kale dalkan wax badan baa naga dhexeeya ka soo qaar nin saaxiibkaa wuxuu ku yidhi haddii maanta imaaraadka la yidhaahdaa bankiyada waaxidna waxawaradaha waaxidna maxaa dhaqaalaheeda gaari kara soomaaliya waxaan rabnaa marka inaan la sahlan xiriirka muhiimadda u leeyahay midda ijtimaaciga midda dhaqaalaha iyo midda nabadgelyo inta dabcan situation hadda aan galay oo yarkaa waxaan aaminsanahay inay tahay dabayl baasiwin dabayl soconaysa oo dabaas karaynaysa waxaan rabaa marka waxaan ogahay rajaynayaana in dabayshaasi ay na dhaafto na gudubto aysan dib nagu reebin Abdirasaq Maxamed Saciid Shibcaan SBC Dubai